bismaha raxiin marka hore intaanan guda gelin fariinteyda waxaan jeclahay inaan shacabka soomaaliyeed dhammaantiis uga tacsiyeeyo geeridii ku timid ra-iisul wasaare hore ee soomaaliya nuur xasan xuseen nuur cadde iyo halyeygii dhinaca isboortiga saciid ducaale oo labaduba shalay wadamo kala duwan ee dalka dibaddiisa ku geeriyooday gaar ahaan tacsideyda waxaan ku wajahayaa nuur cadde oo ahaa runtii halyey dhinaca siyaasadda ah kana shaqeeyey nabadda iyo dowlad dhisidda soomaaliya ka shaqeeyey gargaarka bini aadanka weliba xilli ay soomaalidu aad u baahnayd ee colaadsaka ay ku jirtay ka shaqeeyey dhinaca diblomaasiyadda oo ahaa safiirkeena talyaaniga iyo midooda yurub ka shaqeeyey dhinaca ciidanka booliska soomaaliyeed oo wax badan kasoo qabtay howlaha ciidanka booliska soomaaliyeed markii ugu dambeysana oday soomaaliyeed ee jaaliyadda ku nool dalka ingiriiska odayaasheeda ugu muhiimsan ahaa marka waxaan dhihi karnaa kaalin kasta oo bulshadu leedahay ayuu odaygaas kasoo ciyaaray nin macaan dabacsan dulqaad badan qunyar socod ah dadka isku wada dhageysi badan ayuu ahaa ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariisto ajar iyo xasanaadna ha ka siiyo wanaagii uu bulshada gashtay walaalayaal fariinteedii labaad waxay ku socotaa saameynta taban ee dhinaca dhaqaalaha ay ku yeelan doono cudurkan adduunka dilaacay ama fayraska corona la yiraahdo oo ku yeelan doono dadkeenna iyo dalkeenna ilaa haatan ilaahay waa naga badbaadiyey waxaana rajaynayaa ilaahay subxaanahu watacaala inuu naga badbaadiyo dhinaciisa kale ee cudurka ee faafitaanka ah taxadarka iyo diyaargarowga looga jiro iyo fariimaha wacyigelinta dhinacyaha badan ka imaanaya bulshadana waan xoojinayaa si aan uga digtoonaano laakiin waxaan rabaa maanta inaan fariinteeda u khaas yeelo oo aan ka digo dhinaca saameynta taban ee dhaqaalaha ee coronavirus oo bulshadeena ku yeelan doono sidaa ogtihiin walaalayaal dadka soomaaliyeed sidii dagaalka sokay u dhacay dhaqaalahooda wuxuu ku tiirsanaa dakhliga uga yimaada ama taakulaynta uga timaada dadka qurba joogta lacagta ay usoo diraan oo hal bilyan iyo bar ilaa laba bilyan lagu qiyaaso iyo sidoo kale deeqaha iyo macaawinooyin gargaarka bini aadanka ah ee dunida siisa soomaaliya waxaa intaa dheer xoolaha nool iyo dalagga aan dhoofino oo dalka dibaddiisa aan u dhoofino saddexdaas ilba ee dhaqaalaheena ee ku tiirsanaa waxaa muuqato inay cudurkan dhibaatada adduunka u geystay ay noqod oo xiri doonaan waad la socotaan soomaalida inteeda badneed ee maraykanka ee waqooyiga ameerika yurub ku nool inay adag tahay inay soo diraan dhaqaalihii ay soo diri jireen sababtoo ah shaqooyinkooda oo istaagay iyo ayagoo markii hore u badnaa dad soomaali dad iskood u shaqaysta waxaa kaloo culays ka imaan doonaa arrimihii xawaaladaha oon ka warhayo dhowr kambani oo xawaaladaha markaan la hadlay lacagihii ay isaga daabuli jireen kaashka ay kasoo qaadaan yurub iyo north america oo isoo gudbi jira dhinaca africa gaar ahaan soomaaliya inay adkaa doonto maadaama diyaaradihii safaradiina ay xiran yihiin bunuugtii iyo hay-adihii maaliyaddana ay shaqadoodii culus tahay waxaasoo dhan waxay keeni doonaan inay istaagto gargaarkii ugu weynaa ama taakulayntii ugu weyneed ee diyaasbaraha ama dadka qurba joogta dadka soomaaliya ay sii jireen sidoo kale waxau saameyn doonaa karoonuhu in ay istaagto mucaawanadii ama taakulayntii ay bixi jireen dalalka deeqaha soomaaliya siiya sidoo kale waxay saameyn doontaa xoolihii aan dhoofi jirnay iyo dalagii aan dalka dibaddiisa usoo dhoofi jirnay waxaa kasii daran oo kale ay saameyn doontaa annaga oo wax kasta oo nolosheena ku xiran dibadda kasoo dhoofsana oo dal hadeertaan xasilan oo asaga wax tabcada ama wax soo saarta aan ahayn oo ay raashin hadday tahay dawo waxyaalaha kale oo bagaashka ah nolosheena dhanba ay ku tiirsan tahay waxaan nahay dad dibadda kasoo dhoofta adduunkiina qof walba xuduudihiisii beriga iyo badda intaba ay cirka waa xirtay saas daraaddeed waxaan waajihi doonaa marxalad adag oon u baahannahay inaan u diyaar garowno oo u baahannahay inaan isku baraarujino sidaas daraaddeed ayaa rabaa fariinteeda maanta inaan arrintaas xoogga saaro sidii arrintaas looga diyaar garoobi lahaa waxaad kaloo la socotaan in ay nagu soo socoto bishii ramadaan bishii barakeysneed oo bishan dabayaaqadeeda ay dhici doonto hadduu ilaahay yiraahdo seen uga hortegi karnaa uga diyaar garoobi karnaa kow shacabka soomaaliyeed waxaa la rabaa in uu muujiyo sidii markay faydaanaadka biyobaxada ama fatahaadaha abaaraha ay dhacaan ama qaraxyada waaweyn ay argagixisada geysata ay dhacaan say isku taakulay jireen dadkii ugu badnaa ee taakulayntaas ka imaan jirtayna sidaan la soconno waxaan sheegnay inaysan ka imaanayna hadeertaan saas daraaddeed waxaan u baahannahay iskutashi dhab ah oo dhexdeena ka yimaada inaan noqonno dad isku naxariista inaan noqono dadaan kale ka faa'iidaysanin duruufaha adag ee imaanaya hadday tahay ganacsi ama hadday tahay siyaabo kale
inaan isku turno oon isku naxariisano oon isku dulqaadano ayay u baahan tahay. Dowladdeenna waxaa laga rabaa haatan jirta inay arrintaas u dhug yeelato. arrinta coronaviruskan aysan ahayn keliya arrin caafimaad keliya aysan ahayn, ee arrin amniga qaranka ku xiriirta, dhaqaalaha dalka saameynaysa ay tahay in loo diyaar garoobo. sidii loogu diyaar garoobi karana waxay tahay inay adduunka kala hadasho sida soomaalida inta harsan ee wax soo diri karta dalka dibaddiisa ka soo diri karta ay ku soo gaarsiin lahaayeen soomaaliya qaababkii hore oo soomaalidu wax u soo diri jireen haddayse soconayni sida kale lagu heli karo oo ku soo gaari karo dhaqaalahaas ama taakuleynta soomaaliya inay adduunka kala hadasho labo inay adduunka kala hadasho gargaar dheeraad ah soomaaliya say u heli lahayd oo ay u heli lahayd dalalka deeqaha siiya oo haatan la sameeyo istaraatiijiyad iyo qorshe arrintaas looga hortagayo saameynta dhaqaalaha ay ku yeelanayso sidaasoo kale waxaa laga rabaa inay kontaroosho qoliyaha qowleysatada ama dhiigmiiradka ee ka faa'iidaysanaya fursadaha sicir bararka dalalka adduunka oo dhan kontrool ayaa lagu hayaa inay ganacsadu khaasatan kuwada dhiigmiiradka ay ka faa'iidaystaan inay sare u qaadaan sicirka cuntada quuto daruuriga ah bil ramadaan ayaa nagu soo socota duruufo adag ayaan wajahi doonaa dowladdu waa inay indhaha ku haysaa arrimo waxaa kaloo dowladda laga rabaa inay khafiifiso canshuuraha ay saarayso dadka keenaya dalaga ama waxyaalaha aasaasiga ah ayaa laga rabaa keliya ma aha fariimo caafimaad keliya inay ku ekaato laakiin ajende national ah ama qaran oo xaq dhaqaale ah ayaa laga rabaa ayada iyo maamul goboleeda inay wada shaqeeyaan ayaa laga rabaa wax kasta oo khilaafaada dhinac inta la dhigo arrintan adduunka dhan ka qaylisiisay adduunka dhan dhalan rogtay adduunka dhan dhaqaalihiisa iyo noloshiisa socodkiisa saameysay in meel lagu soo wada jeesto ayaa looga baahan yahay hoggaan iyo leadership ayay maanta u baahan tahay sidoo kale waxaan baaq u dirayaa qolada argagixisada al-shabaab waxaan rabnaa al-shabaab aan maaniya baaqa u dirayna uu ku wajahan yahay inay joojiyaan qaraxyada dadka duruufo adag ay ku jiraan xaalo adag ayay soo wajahi doontaa waan ognahay dadka qaraxyaad ku dhibteen waan ognahay dadka waxaad ku dhibteen inaad canshuur dheeraada saartaan dhulka aad ka talisaan ma xamili karaan dadka soomaaliya intaan ka badan taakule intii dibad iyo guda uga imaalaheedna way adag tahay inay soo gaarto dadku inta uusan dhibaatooyinka noocaana ku imaanin aysan wajahin xaalad adag waxaa laynkaga baahan yahay inaad qaraxyadiinna iyo weeraradiinna haddii aad ka dayi kartaan dadka soomaaliyeed way fiicnaadeed inaad ka daysaan waana inkarajaynaynaa inaad ka waantoodaan haddaadan daynaynin inaad duruufaha adag xilliga lagu jiro yaa dadka dhibaatada aad ka yareysaan oo aad culayska iyo mashaakilka aad ka qaadaan waxa aawadaanna aad joojisaan ayaa loo baahan yahay walaalayaal coronavirus adduunka wuxuu keenay inuu soo saaro dadka macdantooda iyo duntooda siday isku kaalmeynayaan ra-iisumaalkooda bulsho iyo midkooda dhaqaale say ugu baxsan karaan siday dadnimadooda iyo qiyamkooda islaamnimo diineed ama akhlaaqeed ama maaragtay bani aadamnimo ay ugu baxsan karaan ayaa maanta adduunka banaanka soo dhigay dadka soomaaliyeed waxaa laga rabaa inay la soo baxaan qiyamkii lagu yaqaanay ee istaakuleynta isku turidda isku naxariisashada isku damqashada kagutaagta daran oo loo taakuleeyo waxaa laga rabaa ganacsada soomaaliyeed inay arrintan gacan weyn ka geystaan oo aysan noqonin kuwo ka faa'iidey dadka keliya ee ay noqdaan kuwo dadka u faa'iideeya maxay ku deeqeen ilaa hadda dad soomaaliyeed oo ganacsata ahoo deeq bixiyay maan maqal adduunka daafihiisa deeqa ayaa ka socda oo dadku ay istaakuleynayaan oo dowladihii ayaa gacan la siinayaa ganacsadii ay gacan siinayaan waxaan karanaa dadka soomaaliyeed ganacsatada ah inay u dhimriyaan dadkooda inay ku talo galaan in maanta waxa lagu tashanayo jeebkooda uu yahay haddii shalay lagu tashanayo jeebka dadka qurba joogta ah maanta waxaa lagu tashanaya dadka gudaha jooga oo ay ganacsada u horeeyaan qof kasta waxaa laga rabaa inay arrintaas xil iska saarto shaqaalaha dowladda hoggaanka dowladda siyaasiyiinta warbaahinta bulshada iyo kuwa kaleba inaan dhammaanteen u diyaar garowno keliya diiradda maalmahan waxaan saarnaa cudurkan iyo faafitaankiisa keliya laakiin waxaa muhiima saameynta dhaqaale uu leeyahay ee midka uu soomaaliya ku keeni doono iyo halista ay ku tahay inaan ka wada digno iska wacyigelino sidaan isaga taakulaynayn uga gaashaama lahayn hadduu ilaahay naga badbaadiyay kii faafayay cudurka dadku dhacayay saameyntiisa taban ee dhaqaale ayaanan marna laga badbaadi karin sida muuqata sababtoo ah il kasta oo wax nooga imaanayeen ayay u badan tahay inay xiranto saas daraaddeed ayaan u baahannahay inaan muujino hoggaan dhinac kasta oon joogno haddaan nahay qeybaha bulshada ee kala duwan culummada saasoo kale waxaa la rabaa inay dadka ku baraarujiyaan inay istaakuleeyaan oo ay isku naxariistaan oo ay isgargaaraan oo aan maanta aan la soo baxno wax kasta oo dad muslim ah lagu yaqaanay qiyamkooda iyo akhlaaqdooda iyo dhaqankooda lagu yaqaanay ayaan u baahannahay inaan la soo baxno bini aadamka waad aragteen waxay nuclear samaystaan waxay gantaalo samaystaan waxay diyaarado samaystaan waxay daroon samaystaan oo dhan maanta waxay u taagla yihiin fayras yar
وإسبدل وين أيوة فارس كان أدون كوكين دونا قفل البنا إني قال أستاكتو كيف كرت آيها مسيرك الدنيا لن أي نقض أنت أنا ولا شيء أسوأ كالآية اللي جربا إنه النقضه كالجويس أو كيف فكرنا كوا أنا قادمنا كوا ذا الشقينا إسكو كاشا كنا أنا أبان إني قرن ماذا تهي وحكى لي إن بتبادي كلا يكون جرت ما أنت وهذا أركتان دولة سي دتك وجرمين يان دتك سي إسكو تاكلين يان دتك إسكو قانسين يان عذر كان إنه قف أوريبا يو دين دل قومية ديجان منا مجرته ودكتي هنا لندن قفكي ودن بيكود انتويلير أو صوماليا أو استحتم جروها الله أن حريسته والد كيسن الله صبر كسيو مرك يريوين مجرته أن ديار قرونه أن دكتون عنه أن تحضرنه أن إلهي تلسارنه أن ودك استأ وأن قبض بادي كرنه حريسته كسوة سعطة دكتك أن إدالك أن أنو ديار قرونه وما سنتهين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.